waxaan baad maalka ka sii dalay in dagaal uu ku yimid waxaan shacabka iyo ciidamada oranaya waxa ku dhacay waxay raacayti oo hooba inta waxaan dhex joognaa roobki baan dhex joognaa ciidamada oranaya wax weeyaan way fadhiyaan dadka dhibaatooyinkaas ay jireen waxa waxa heeda cidi ay wax damqayaan ana Soomaaliyeed waxaan leenahay ku codsanayna waxa maalinba maalinka ka dambeysay si xoogaysanaya dagaalada ka socda tuulooyin dhanka waqooyi ka xiga magaalada Jigjiga oo hoostaga degmada Tuliguuleed ee gobolka Faafan ee deegaanka Soomaalida halkaasoo si aan kala ilaahayn ciidamada Oromiya ay weerar ugu soo qaadayaan shacabka beeralayda ee degmada Tuliguuleed ee gobolkaasi Faafan. Nimcaan Haaji waa mid ka mid ah shacabka Tuliguuleed ee ku sugan furmaha dagaalka oo khadka taleefanka kala xiriirnay ayaa waxa uu noo sheegay. Tuliguuleed waxa ka jira dagaaladaas oo ciidamada Oromiya ay ku soo qaadanayay qadooga iyo maleeshiyada kale ee dadkii shacabka Faafan. Marka wax weeyaan marka dagaaladu waa dagaal ay macnaha ay dowladda Oromiya ay ku dhex jirto Soomaaliya ay ku qabsato waxa dagaalada waxa xuriyo oo keenay qabaleel ee raaso bakaneys oo kamid ah degmada Tuliguuleed iyo Deelboog ee Xeelxmar qabaleyashan baa wax weeyaan ay Soomaaliyeed leedahay baa hayaa Oromiya ay soo qortay tiriyo marka dagaalkaas baa keenay marka shacabki degmada Tuliguuleed iyo wax weeyaan marka ayaa gadooday marka shacabki iyo ciidamada fadhiga ee Oromiya ay saatee lagu talagalay xuduudaha inay ilaaliyaan waxay laga dhigay Itoobiya oo lagu soo qorayo oo laga keenay Jinaafsan iyo gobolada waxa 18 degmo Oromiya maanta waxa weeyaan baad maalka ka sii dalay in dagaal uu ku yimid waxa weeyaan shacabki iyo ciidamada Oromiya waxa ku dhacay waxay raacayti oo hooba inta waxaan dhex joognaa roobki baan dhex joognaa ciidamada Oromiya waxa weeyaan way fadhiyaan dadka dhibaatooyinkaas ay jireen marka waxa heeda cidi ay wax damqayaan ana Soomaaliyeed waxaan leenahay ku codsanayna in wax weeyaan Soomaaliyeed dhulka la boobayo waa dhul Soomaaliyeed oo mara ila toddobaad oo gaalkii Soomaaliyeed waa dhimatay in loo soo gurgado oo wax loo qabtayaan waxa weeyaan hadii dowladdu cidi ay saalin dagaalkani muddo intee dhan ayuu idin ku socdaa dagaalkan waxa uu ku socdaa inta uu soo cusbanaaday oo lagu socdaa dagaalkan 9 sano iyo lagu socdaa dagaalku maalmaha ka sii dambeeya ayaa uu dagaalka sii fulanaya markii hore maxay laba shacab dabada laga riixayo oo waxa markuu shacabkii meesha ka taxayo waxa ciidamada waxayna jiray dalka Itoobiya oo oran jiray kaas oo dhaafin fadhiga meel ka qabsado marka uu qabsatana dib u noqonayay halkan aad ma lahayn marka dagaalkani maalmahan socda muxuu kaga duwan yahay kii muddooyinkii la soo dhaafay socday muxuu kaga duwan yahay ugu waaweyn hore shacabku wanaagsan haysan buu wax badan oo ciidamada hubkii maalada waxyaha baa lagu garaacayaa maxay dadka shacabka oo xayada shacabka lagu garaacayaa marka shacabkina wax badan meel joogta degmada oo maxay baa inta meel maxay ka kulmo inay cid caawin sano jiso tuulooyinka ay soo weerareen maalmahan ama maanta oo kale miyee hadda ku sugan yihiin ciidanka oromadu mise waa laga saaro agaas mid togan wax weeyaan suweyga maalmahan ay soo weerareen waxaa kamid ah maxayda sandacare degel weyne sheekh madow maxayda maagarada qabalayaashan ilaa iyo maxayda jefi daadi qabalayaashan baa wax weeyaan ilaa uu seenay ayaa uu dagaal ka socdaa qaar oo ku jiraen qaarna waa laga saaray marka dagaalku waxa uu aad u jiraa jumartii yahay daljiir dowlad deegaanka Soomaalida.